الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد إخواني في الله وحين هلكن إن شاء الله كبلابي دونا تحني لما عبحي قصو إيو وانو أما دعضو إيو وانو waxaynu insha allahu soo qaadan doonaa dhacdooyin waaqiciya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay ama axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku sugan ama siirada iyo taariikhda dadkii wacnaa ayaynu ka soo qaadan dhacdada markaynu soo bandhigno ayaynu waanada iyo cibrada iyo wax kula baxa aynu kala baxaynana u gondadegayna ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taqaanaan qur-aanka kariimka ah wuxuu ku soo arooriyaa qisooyin fara badan dhacdooyin badan oo ummadihii tegey uu ka soo aroorinayo qisadu waa wax kula bax waxbaa lagula baxaa laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab maa kaana xadiisan yuftara marka qisadu waa wax lagula baxa wey abu xaniifana wuxuu odhan jiray alqisasu jundun min junuudi araxmaan alimaam abu xaniifa wuxuu leeyahay qisadu waa jundi iyo ciidan ciidamada ilaahay ka mid oo waxbaa lagula baxaayo dadka mu'miniinta ahi way weheshadaan dhacdooyinkan waxaynu insha allahu ka soo qaadanaynaa dadkii cajiibka ahaa ee qiimaha badnaa waxaynu soo qaadanaynaa qisatu abi bakrin radia allahu tacaala canhu fi lwarac wuxuu warinayaa alimaamu albukhaari fi saxiixih ana aba bakrin sidiiq radia allahu canhu abubakar inuu lahaa nin dhalinyaro ah oo khaadimo u shaqeeyo addoona maalintii wuxuu ninkaasi soo shaqaysto ayuu u keenaa maalinkii deetna abubakr waa iska quutaa maalin maalmaha waana weydiin jiray xageed ka keentay waxaan dabeetana waa u sheegi jiray maalin maalmaha ka mid uu timiru keenay abubakarna waa gaajaysnaa mabuu sii weydiinin muu weydiinin dabeeta maxaa dhacay waxa dhacday inuu cunay deg deg u cunay maadaama uu baahi iyo gaajo u haysay hadhow buu ku yihi abubakarow miyaanadii weydiinay suu yihi waan ku weydiinayaaye ka waran suu yihi maan ahayn nin kaahin oo faaliye ah oo aqoon u leh faalka laakiin takahantu faaliyaan iska dhigayo nin baan faalka u yar cantatabay dabeetana faalkii baa iigu dhacayo sidii la rabay u dhacay kadibna ninkii baan maanta is aragnay ninkii baa i siiyey abaalgudkii waa kan abubakar sidiiq wuu cadhooday aad buu u naxay kadibna gacantuu iskeliya waa iska matajinaya calool maran weeye waxba waa ka soo bixi waaye waa ku celiyey ilaa uu xaatii sakaraad istaagay goor damban goor ahaynbaa wax ka soo dhaceen oo xoogay uu iska keenay timirtii waa la weydiy waxa adigu mabaad ogeyn waxaanad ogeyn haddaad ku dhacdana ilaahayba kuu qaban maayo rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhtana ilaahay baana yidhi qad facaltu waan yeelay oo wixii ay ilowdaan iyo waxa ku qaldantaan midna laydi weydiin maayo waxna waad ku qaldanto adugu lamaad imanin wuxuu yidhi hadal la yaab leh hadalkaan rabana waa kan wallaahi low lam tatlac ilaa maca ruuxi latallactuha walle haddaanay soo baxaynin maca naftaydoo soo raacda mooyaane waan soo raacin laha buuri marka qisadani waa qisa haabita oo sugan waxay tilmaamaysaa waracu waa maxay waa xalaal miirad inaad calooshaada waxa gelaya ilaaliso waana qodobka cajiibka ugu cajiibsan wey calooshan waxa gelaya waa waajib sharciya inaad ilaaliso oo xalaal cad u noqdo xataa hadduu madmadow galo waa inaad ka fogaato waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas xalaashu waa cadda xaaraantuna waa cadda qaar baa jira madmadow ku jiro oo la doonayo la iskaga tago marka qofku inuu isilaaliyo oo xataa madmadowga iska ilaaliyo iska daa xaaraanta cade ama inuu xaaraan u bareedho waa mid subxaan allah waayo xaaraantu waxay keenaysaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wejigaaga madoobeeyo qalbigaagana madoobeeyo waxay keenaysaa inay naari kaa goosato wixii jiidha ama hiliba ama jidh ah ee ku baxa waxaa nabigeena kariimkaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi kullu laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih hilib kasta oo xaaraan ku baxay naarun baa goosatay ha la ogaado wax kale ma goostaan marka qodobkaasina waa qodob aada u muhiima in la ilaaliyo bal waxay keentaa xaaraantoo la cunaa in qofka ducadaysa la ajiibi waayo nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ina allaha طayibun laa yaqbalu ilaa طayiba
وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين إلهي مؤمنين توحوا أمر وحوا مرسلين تأمري إن إلهي سبحانه وتعالى حلاشي سقوطان وحي حاران الكتغان مركاسا وحو ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر هي يمد يديه إلى السماء يقول يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام ومأكله حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له وحو النبي كشيكي نين دباتيسن oo safar ku jiro socoto ah oo aad u basaasan oo aad u bool badan ninkii gacmuhu taagaya ilaahay buu isu bixinaya isu jilcinaya rabbidaa soo haya laakiin maxaa lagu aqbali wuxuu cunaa waa xaraan wuxuu cabay waa xaraan wuxuu labisan yahay waa xaraan marka muxuu sideebo anna istijabu lah see loo aqbala marka xaraantu waa adag tahay waa dhib badan tahay marka waxa laynaga rabaa inaynu is ilaalino jundub ibn cabdillaahi wuxuu yidhi awalu maa yantanu min alinsani batnuh aakhiro waxa koobaad ee qurmaya waa calool marka lagu aaso ilka lagu dhigo waxa ugu horeeya qurmaya waa caloosha haddaad awoodi karta xalaal inaad geliso mooyaane wax kale ka ilaali xaaraanta marka inaguna xoogsi baanu ka dhignaa xaragaynu ka dhignaa xeelad iyo xoog baynu ka dhignaa sax ma waa xaaraan waana foolxumo waana qadhaadh waana wax iin badan oo dhib badan oo kaa daba imanaya oo aana tigaantig dhigay marka dhacdadeena waxaynu ka faa'iideynaa inaynu afkeena ilaalino oo uurkeena waxa galay ilaalino oo dhammaan jawaarixdeennana aynu ilaalino dadkii wacnaana saasay yeeli jireen dabeetana saasay sharaf iyo meel ku gaadheen haddaynu dariiqoodii marno oo shabbahno ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina gaadhsiinaya nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum ninka qolo isu ekeysiiya qolaasu ka mid yahay haddaynu iyaga isu ekeysiino ka mid baynu noqonaynaa dadkaa wanaagsan ninkii shaacirkaana wuxuu lahaa fatashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu ilah waxaanu weydiisanaynaa kuwa wanaagga ku dhaqma allah inaga yeelo dhacdooyinka inagu dhacaya ee foosha xunna allah ina dhinac mariyo wixii wanaagsanna allah inaga aqbalo sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina maxamed